qarsooneyn gooni qodobba ma ahayn hagaagsan hal qodob keliya ku jirayo inaan waxyaalaha horumarka ah layska hor istaagin ayaa ku jirta qodob ah heegabeen ay ku jirto heega waxa la yiraahdaa waa group yar oo hoteelada Hargeysa fariista oo aynu xantooda hayno oo aynu miiriyaha ku jira oo la isla garanayo wadani ahaan istaandka aad ka taagan tihiin wada hadalladaasi bal bulshada la wadaag bulshada waa laga gaabiyay waxaaba kuu qoraysa example yar baan ku siiyay maanta saddex nin halka jooga kulmiya la doonayo inuu soo fariisto oo doono mid intaasaa kaaga filan haddaad doonaysid kulmiya iyo dowladdiisa waxay ka baqanayaan inuu isagu soo fasaxa mooyaane man foolkeliya foor ma dhaqdo war muusoo keliya ayaa waxaa la doonayaa dalka inuu isagu wada ogaado ilaa islaanta xanuunsanaysa wanaagsan daawadayaal halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka star ee magaalada Hargeysa waa barnaamijkeenii maxaa xal oo aan maanta kusoo qaadanano dood aan ugu talagalnay inaan ku lafagurno siyaasadda arrimaha dibadda oo aanu kusoo casuunay saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland kulmiye wadani iyo ucid waxaanu ka cudur daaranaynaa daawadayaal in xisbiga kulmiye kursigiisii uu yahay kaasi bannaan ee magaciisiina uu dusha sare kaga dhejisan yahay oo ay xukuumadda ciddii u mateli lahayd iyo xisbiga kulmiye ciddii u mateli lahayd isla saacaddii aanu qabanaynay dooda ay ka cudur daarteen inay yimaadaan waad mahadsan tahay Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka socda xisbiga wadani kana mid ah hoggaanka sare ku soo dhawaa xarunta dhexe Star TV sidoo kale Yuusuf Kaysa Cabdullaahi oo xogeeya waafafinta xisbiga u soo dhawaa Yuusuf mowduucu waxaanu ku lafaguri doonaa siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jihada ay u jeedo iyo bal waxyaabaha uu qabsoomay madaxweyne Muuse Biixi Cabdiintii uu talada hayay waxaanu qabsoomin maxaa ka qaldan xaggey u socotaa waxyaabo fara badan oo noocaasi ah anagoo sidoo kale Fox ka saari doona wada hadalladii u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland Cali waxa jiray wada hadallo u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalladaasi xaalado fara badan bay soo mareen idinku ka xisbi wadani ahaan adiga oo dhinacyo fara badan bulshada ka hooga tusaalaynaya bal waxaad xiriir ka dhexaysiisaa wada hadalladaasi la leeyahay Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyaan iyo afcaasha ka imanaysa dowladda Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeye wada hadallada waa la furay waxaana fulay kulmiya furay madaxweynihii hore ayaa furay waqtigiisii afuray sida loo furay dad badan kuma qanacsanayn dad badanna waxay moodayeen wax sax ah oo dhab ah in arrinta layna wada hadalsiinayo inagii Soomaaliya oo cidina dhex joogaysa ama Ingiriiska ha noqoto ama Turkiga ha noqoto labada midnaba laynaba dhex joogin oo lama lahayn bal doodina furo oo la isma keen dhageysan waxa weeye dadka hadaan xusuusiyo wax la yiri wada hadlay idinku facility unba loo sameeyay wixii hawla ee ay delegationka labada wafdiga labada dhinac ka yimid ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka yimid in la isugu yeero halkii degayeen iyo halkii ay fariisanayeen iyo halkii ku doodayeen waxaas unba la isugu hagaajiyay laakiin haddii labadooda is leeyahay ma ahayn wax loo heshiisiinayo oo waxaanu sheeganayna ama waxaanu tabanayno Soomaaliland adaynu nahay aan u bandhigayno cidda ina dhexdhexaadinaysa iyaguna ay doodooda doodayaan dabeetana bareedaheeda ay ka dhiiban karto ciddu xitaa lafteedu waay odhan karto idinkaa khaldan idinkaa sidaan idinkaa sidaan waxay ahayd wada hadla maqsinuba la isugu xiray
لكن انترناشونال ميدياتر اسمي تشيرين ما تشيرين انترناشونال ميدياتر اسمي تشيرين ادح دح هذه نساء ما تشيرين قضبة الله كلا سمايستي سكستبع هذا قضبة الله كلا سمايستي قضبة أيدت كم قن عسين مهن وقضبة عن هدانا وحيجة وقرصونين قوني قضبة ما هين حاجة أحسن هل قضب كلي أكو شريو إن وحيالها هرمك على سكهر استهجن أيها كشرت قضبة بدون يوسف إذا كويستند نوعية أيات كوي إذا هنك تهجن تين هذا الله داسي رامي إن شاء الله تنبض سؤال لنا مرلاك أحساب كلو حسب وتنا من رأس وقت توقع كلية مش هو هنا الوعي السوني لكن سموه من كلام الله وقفان ما قال يعني الوعي السوني هذا هو الكبر لما راح يكون هبوط هاي وتضوضوا هيكون في يعني إني يبغى فديها وتضوض الله حقته ديجا نكلي يحس بودي أي وما توصل فندقة بس يضطر وين مقرادين وين بروح الملوري من ده هي نشري ده سوى بروح مقرادين لو دي دوره اللي مكروه دوره من بدل ما هو بتلاقي صلح الحسب لو دي مسؤولة كسوق يقدر هو اللي يجي يحك ما أنت هذا كيف هو حصوح كورها طوطة أنا ركش ولا ملي تيو باو ملاين يا لو نور وين هو بقية حلكيس اليومين اللي جي ماش أو تاسو بمسوق هو بقية باو ملاين يا مركها تان روح ما هين كم غنادا مياها مهربا هو نقص عك مهربان تروه هل كسي كم ريون بقى زيرو ريون مفيد صارت طولة عم تطلعوا بياني الوجلانة أي من ما مهربا بنتي يا هذا قرصان ما تي ما وح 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 ما تي بروح له ريما تاني مكانتها وروح معي حاليا وروح ومضى الوقت ما بين لي لانهي سؤال شهادة من شوية وو حكومة أنا وقت بروح مكان مثلا حس فيها عام طبكي تاجر صنابع معي إلا فروض حالا سجال سنة كهرباء ما كل فروض حالا سجال سنة كهرباء دولتي وريا حس الشيخ يدور دي مكفر معاشنا وي ويكل دون تشوي دور دار حس الشيخ مامولي ها واحد مدين كدوي تشوي بين مكفر ماتش سنين كاسو حاب وقرارين لو وضع حظه واللي سوي مادو هو حركة قرطه هذا اللي يراته هو حركة قرطه لكن كان واحد مدين مرق بسبب يتيه كيسان كوهر يعني سنة ثلاثة كل شيء بس يكتف كيس ما كتير من مادي المدين وير حتىها إني سوق عليه المدة إلو غضو طيني سومان الآن حيث أوحي به شيء كل شيء يقص على سوقين وأكمل هيدين حياه هو مركز العالم كل شيء هذا هو مطلوب كلينا سياسي هو ويدي هو وكيل نروح تسوقين هو ويدي الأولين وعكروا تيم عيشة إنك تاجنت وعارض وعيستا وسوي يرز مزاريس أسكون هاي من التشويشيو أنا أعرف أن هذا المكان هو مكان وحمر عابي قدي ولي قدي أبو عضلان سومالة من سومالة إلا إما في كمية جوان أفر إلا وعطن صعود تكسو وليو ولك قدي بكمية جوان إيني كي جوان تي إنه مدى وعب ديسو وضهاد الكمية يسيب ويسا دورد هالكام ريسا إلا حوله مريسا قوته دور دور مريسا مطاسي دوني سنين يلسي وضو وضهاد الكي عكوسو نغد يوسف علي عنتر وحيابها مسيري صدح حسب قرن باتي نود وذليدهم إنك استوان كحنا هاي إن عذر دار الآن مرتدي حقا كل مية نكتي مع الدواء نفليني أيو مقنعتك مركا وحيابه مسيري جاء صدق وضع هذا الله ده الصوك هاي صدح دين حسب قرن ترام إذا يسن مية دان كلا هاي oo aydaan intaad miiska isku timaadaan go'aamada ka qaadanaysaan xaqaad u jihaynaysaan ka xisaab mucaarid ahaan
aniga yusuf noqso noqon doona miyeydan tala joogta iyo wada tashi joogta miyeydan idinka iyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiyeydan kala hayn may waxa weeye saar wanaagsan baad weydiisay kama lihin xukuumaddu dalka waxay tiraahdaa annaga maamulna iyadun baana wixii arrimaha dabada xitaa nagalama sii tashato iyo raacinba hadday doonaan xisbiyada kale qaranku laakiin nagalama sii tashato waayo miday iyagu aanay ogeyn baanu annagu ku dari lahayn haddii dood caadiya la furo inta ka horeysa ee ergada aan la dirinba mar walbana sidaasaa dhici jirtay oo kamaanaan qayb geli jirin mar baabay qoladan ucid ka qayb gasha baan malaynaya laakiin annagu wadaanu wadan nahay marnaba kamaanaan qayb gelin marnaba nalagama tala gelin iminkana waxa weeye maxaa idinka reebay idinka markaa mar hadday ucid ka qayb gashay markaa aada sheegtay idinka kawadani ahaan maxaa idinka reebay xukuumadda hadday joogtay uma naga reebtay oo mucaarad rasmi ah noo haysata mucaaradadiina waxa weeye xukuumadda naga reebtay anagu maanaan diidanaga iyo ucid waxay nagu kala door bideen de su-aasha iyagaad weydiin doonta laakiin mar walba dee ucid waa u yeedha ana muu faysali u la jooga saaxiibkayna raalli iga noqda madaxtooyada mar walba dee uu jooga isagu laakiin annagu ma joogno dabadaan ku nahay idinkoo maxaa ahaa iday meedhihiina waa ogtiintaa wax shaki ku jiro ma aha hase ahaatee waxa weeye dalka waa la wada leeyahy dalka wada lahaanshihiisa iyo in loo naxo oo wadaniyad la yeesho ma jirto kolba intii markaa haysata ayaa cunaa iskaga duubaysa dalkii oo arrimihii dabadana cinaa cunaa iskaga duubaysa gudihiina cunaa iskaga duubaysa taasina dee dal lagu noqon maayo bulshadayna daawanaysa ayaynu bal u dhaafi in aydaan haddaad saddexdii xisbi aad tihiin aydaan talo midaysan ka lahaynba waxyaabaha masayriga ah ee aada bulshada wakiiladaadu kaga tihiin yuusuf wadahadalladan somaliland iyo soomaaliya jaranjarooyinbay soo mareen somaliland mar walba waxay tidhaahdaa waxaan doonaynaa wada hadallo si aanu dib si quman ugu kala guranno xornimadii aanu lixdankii u geynay dowladda soomaaliya soomaaliyana mar walba waxay tidhaahdaa waxaanu ilaalinaynaa midnimada iyo wada jirka soomaaliya idinku ka xisbi ahaan ucid haddaad tihiin innaba xukuumadda somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda talooyin wax ku oola oo qoraala oo lagu hagayo masayrkii iyo istaraatiijiyadii siyaasadda arrimaha dibadda somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan wadahadalladaasi innaba ma u gudbisaan maka doodaan wax ma isla falanqaysaan markay shirarka tegayaan talo iyo tusaale iyo waano ma ku sii xoojisaan mise miidiyaha aad ka yooyootamasaan markay wax dhacaan uunbaa inta faraha badan leenaydeen horta ummaddee ilaahay iyo ummaddiisa bay og tahay dadaalkii aanu gelinay arrimaha masiiriga arrimaha qaran ee ka weyn xisbinimada bay qabdiyadda somaliland tahay iyo hadday tahay arrimaha kale masiiriga ee qaran taagan ee aan xisbi ku koobnayn hadday qoraal tahay iyo hadday af tahay iyo hadday kulantayba dadaalkaanu gelinay waa ogtihiin taas waxay noo keentay dacaayado badanoo ay ka mid tahay tiimka cali gudoomiye cali sheeg ee ahayd in gudoomiyahayagu ama xisbiguba uu xukuumadda ku milmay oo kale waa dacaayadahay noo keentay bay ka mid tahay arrimaha qaran ee aanu si qaran uga hadlayno ayuubaa noo keenay mid kalena waan saxayaa ee wadahadalku markuu furmay saddexda xisbiba way ka wada qayb galeen cali baan kaa saxaya saddexda xisbi waxaan xasuustaa buube yuusuf ducaalo xogeeya guudee xisbiga wadaniya ayaa berigaa guddida ku jiray liiska siiraanya soo saaray ucudna waxaa kaga jiray gudoomiyaha xisbiga ucud baa kaga jiray markii hore waa laysla wadoogaa ilaa golaha wakiilada ilaa guurtida dhammaan somaliland oo dhamma way
waxa waxay ahayd la isla wadoogi taas waa tii keentay xitaa qodobadii macalimiinta waxa xukuumadii hore way tagtay iminka waxa joogta xukuumada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ummadu dooratay waan ogahay history background baan ka sheekeynayaa 9 sano ka horbay wada hadalada markii la furay saddexda xisbiga ay ka midaysnaayeen wada hadalka furitaankiisa sax ee bay soo gaarsiisay dawladda hore xasan sheekh maxamuud ee Soomaaliyana runtii halkay maanta tani gaadhay mi gaarsiisnayn oo haba yaraatay horta dow hadalka uu dhacay qodobka imika waxaan ka xusayaa imika cali soo qaatay horumarka kale laga hadlayay inaan la siyaasadeyn wixii horumara ee qoladan imika siyaasadeysay faa'iidooyinkii la isla gaaray bay ka mid ahay marka xisbaha waxaan u arkaynaa wax sax ah baan u arkaynaa laakiin imika go'aankaygii ummadaanu sheegnay inaan wada hadalkaas aanu sii socon karin oo xaggooda ka xirmo waan ku soo noqon doonaa istaanta laakiin anagu tacab badan baan gelinay xisbaha waa sax waan ku soo noqon doonaa Yuusuf istaanta aad ka taagantihiin wada hadallada haddii aad tihiin xisbiga u ciid marka aynu taguud siyaasadda arrimaha dibadda markaan yara eegayno ma oran karnaa waxa jira waxyaabo fara badan oo aad idinku xukuumadda aad xisbiga wadani aad ku kala duwan tihiin wadani wax xisb mucaarad aan lahayn oo xisbiga mucaaradkeena anagu arinta qadiyad markii marayso qadiyad ayuun baan soo gelinay siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu madax banaantay xukuumadda anagu talo iyo tusaale aan ku leen sidee u hagayso iyo halkii goonayso iyo sidee u jaan goonayso waa wax yaba ay leedahay anagu laakiin markii qadiyadda timaado Soomaaliland qadiyadeeda waa arrin masiiriya qaranko dhan baa wadane maaha wax kulmiya leeya maaha wax muuse leeya maaha waa arrin qadiyadeed waxa weeye in golayaasha laga ansixiyo saddexda xisbi isaga yimaadaan laga wada hadlo Yuusuf waad maasanta halka ay joogo Cali sida uu Yuusuf Xuseen waxa jira xiriirdo iyo wadamo diplomatically ay xukuumadda Soomaaliland hadda isla jaan qaadeen oo ay saaxiib yihiin idinkuna waxa jira wadamo aad idinkoo oo xukuumadda ducaynaya aad la heshiiseen idinkoo uga golle xukuumadda wadamadaasi ay la soo heshiisay markay siyaasadda arrimaha dibadda noqoto inaad qaar kale oo ay sahayaan idinkuna aad doc ka wareen ku yara furtaan marmarka qaar oo waxaynu ka xusi karnaa tusaale Imaaraadka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa saaxiibo Qadar iyo wadanina waa saaxiibo soo ma oran karno sidii uu Xusay Ismaaciil Buuba oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo gudoomiyihii indhihii wuxuu yidhi waa in Qadar la heshiiyaa kuwan kale la heshiiyaa kuwa walba la heshiiyaa qadiyadaasi ma tahay mid aad ku yara kala duwan tihiin idinka iyo xisbiga wicid waxa weeye su'aal aad u qurux badan baad weydiisay weliba madaxdayda qaar ka midi ay gaar la xidhiidheen Imaaraadkana aad leedahay waxay dee si fiican isugu wanaagsan yihiin dowladda xukuumadda waxa weeye annagu wax naga maanacaya inaan dowlad kasta u tagno laakiin qadiyada iyo waxaan ka dhaadhicinaynaa ay tahay Soomaalina waxaanu ku kala duwanaan karnaa keliya waxa weeye annagu Soomaalina waxaanu leenahay cid kasta mar cidna ha curlaysanin maadaama aynaan ahayn dowlad ictiraaf haysata Buuba waa madax xisbi dee nin buu la kulmay lama oran karo qadiyadii wadani buu wadaa qadiyadii wadani ayuu wadaa nin ku la kulmay inaad dowlad la hadli karaa wuxuu weydiin karaa isagoo isaguba sheegay oo caddeeyey arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliland iyaba ka mid ahaa waxyaalaha uu weydiiyey ee uu kala xisaabtamo haddaba garta waxaana weeye mar haddaan adigu ictiraaf haysan cid kasta gudoomiyahayguna wuxuun buu duray oo uu yidhi cid kasta dowlad kasta inaan colaad samayno dowlad kasta aan la xidhino waxaan ku sheegayaa sacuudiga oo kale Soomaaliland way taageertay markay sayeen qadiyada maxaa ahayd gadar markay sayeen Soomaaliland oo la ictiraafsaday xukuumadda maanta nagalamay tirsan anaga way taageeray ma taageeray soo iyagu muddada gacanta kuma haysan maanta xoolaheenni way soo celiyeen qadiyada xoolaha iyo xiriirka sacuudiga iyo ka dhexeeya Soomaaliland baldi baan ugu soo noqon doonaa Cali
سو مچیران وحیابا ادکو کل دوونتیین این که یه اوعیت ساسی سرشی دو تالی مرکه نقطا و دماد عیسومالی لان صاحب کلا تای تو ساله مذاحونا چمرید سومالن دوام حبوق دل که گینی لاین هذو گینی برات کول و نکسم بیسی مذاحونا چمرید سومالن شلای وح حس بگو وطنی مستر خدر وحیلی سومالن وحی تخت دلی را فقیر آو آفریقی کویاله آو حالا وحی سلایا یعنی چین وعیدنا فایصل یکی سی یون نمان کاسی و علن کی سومال لام بقاطعی نمر کی سو نقلیات بی سو دوین حتی سیدی لون سو دوی مذاحونا یه شعر کی سو بحیده دو دنی تیین شلای توله ده حقیقی نیباسی برای راه دورایی مرکا سوالشی دو حیوت هلا سو مچیرتو قدی اریما مرکی سیاست ده اریما دیبه دو نقطه ای لباد حسبیه کله این اورا کردن موی کمی دیزینه موی کودا سعدان این دیگه ودنی یه نت کی دو دنیم بلسه این دیگه محا ارکتینان لبادن کله آنی قبیل ای این دیگه این وقت هم حیطای حوی نمک واحد سقوط گین گینی ما برود کلا هم سید لو سلود سلودوی نوی داره سلودوی تر داره سید لوب بمبونه نیه ما باید هم ادال کل لوب بمبونه نیه ادامه کرد و حالا وح برود کلا هم لینوس نی آفی عن پایین اون کر رو حس آد عی میشود هدال دل لسار لساری لو علن ها انت السلام عليكم يوسف أدقونا أنت قد قضية الجني إن وحن وحوي ما هقدومي حسب ما هديك بين حسب كل مية مسيتو إيش عم بديس أستانتي قرن كسيتا أنا جو حنو أركين هنا يهيد قول أسوه يتي سمار لين تيتان كجني هي برتكور كل قصو قابلة ما وها فايدو قرن كني لهوا تسوى تكنتين عنو كم دونه وحوي أريد ما تبدي حسب كوطني فهذا مسيب يو عبد الله تردبا دهوی کد حموده سودوینتی مگر نه سه آنها گر گدومیه هیچ گاب تغییر سودوی مکارن تاس آرین و حالا دور کردم و حس به معارضه و حیط دلیره ای آرکان حق بولی یوندی و حسی حیر کدال کسی اینه علی دیگه گول قرن و میدان آرکان سوم ماها با قشیدی مذاحونه های و تکجینی سیدا و کدوهچی یوسف آه حقیه ورفافين تاي حسبي قوعيد قول قران إذن كو مايدان أركاين سوماها إيه قوعيد وحيليهين قول قران بانو أركاني لكن إذن كو قول قران ومايدان أركاين سوماها سفر كار قران تاعنا عالي كوه رأيي ورطو حاك وحات الماما سيني قول قران هاي سوما ليا عرضي كاقاتي هي مرار دلاعي كاقاتي وزير كارمي هدبده خلخل كيو كود عاي إيه ديان كيو كود عاي بات كاقران سيني قول قران هاي إيه حرير كوو چران ساعدير قدوه دي سوغو عريسان ومرار دلاع تاسوا تدمب دينا أدكو دفاع عيسو لكن وحدوني أرضا وطني واي واحا كدبا هدلي لكن حوك هايه قود اي حسبك وعيد ما دام وعلي كميدي هاي هوقان كي سر اي حسبك بل عالي بان دوني استاند كي قد يدا كي تاقين هين اسي واضي حاي بلشادو قصوا برنقان عالي واحا تكمت هاي عادي قو بقول شير ما هاتسان هوقان كي سر اي حسبك وطني هنقول غرام فهوي إن السنة سمركا كون لقاها ها قول به صح قول قرن بعليها صح لكن الرماعة قال قلت سيدي وحيالها الديد سيدي واحد كمل سيدي تي محمد سياد بالروكل مركا اللي يلاحظوا العادة خرج قد الدلك صوب ضبحة بس صوب كريستا أنا على مكانه سو الردي صوب ضيع سيدي بنو ذا اللي أي حد ضاف كل مدن هذا حداف كا السيدي هتقول هذا قل له رقم إيه لكن سفر قول قرن بوهاون سفر كويت كم دي سنتين سفر قول قرن بوهاون ما تنتهى كويت كم دي سنتين أنا قو مر لبعض مر صدحات مر أفراد يدين كم هل علينا يي إن عدنا سوء أجيبتين بل عن هرو بصيص عنا موضوعين دي كسب سنة وده هذا لذا سومالان إيه سوماليا موضوع جودة سرنا وها إن فلان قاين أنكو سامين السياسة داري ما دي بده شغوري تسمعلن. يدين كوا ده حضلا ده يوسف استند نوعية كتاعين تين إيميكا. هذي كوا حالة ده
بريهان ودم بي ميديا دولة الصومالية يكودي absolutely حسبهان موقف هيك وعدان وحن الوضع هذا لا هل تشوش إذن كنا صوبتنا والراعينة صوبتنا الراعينة صوبت هو حنوج نهاي أنت دولة دولة الصومالية أنت لو ما عابي أما لو أقصي دولة نمو وما ملكي كويت سعد بقالة أنت على جنك بحياة إن سومالن هرمر كده غير دامي يكو حكم ده ميري هي بشريين ولوك تين تقال كيم كبي بي سدو كويس سومالن ويا عبد الستي فوي فوي هذا لفت جيد و وي كوتشرته وحنا ركينا تقال كميري هكلا سومالي كوهيان بقالة لو بحية وحوك تين وزيره دوني عبد الستين الحيونو يمكى مركب كاحن لبني هل كاكو حن بني ميران كسرني ميران عقوبته ذي لهي كلا حساب تمي طونه هذا كيسب بيها لقور شيء مباشر كا مقرن سا دل لبضلو إسلامي أي مباشر كا كو أهرين مصيرية كده جيا وذاك يساعين إن مدحونها سوماليا فرماشو تشوشي وأمريكي دي سقولها سقو وزير دي سكارك الشقيين يسكدين إني بلو سيدين كرانو isoo goyn ka diibina la siidin kirin waxaan arkaynaa shalay toro wax magacaabay gudi shalay waxay ku beegnayd 17kii July 1989 markii lagu xasuuqay dad reer Soomaaliyeena oo lixda gobolada Soomaaliland ka soo jeeday jasiiraha xeebta jasiiraha shalay buu ku beegay gudidii qaran u lahaa wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya halka waxaan arkaynaa laftigeeda inay wax ku jiraan sababtu ugu beegay in gudida iyadoo markabkeena uu haysto xoolahi gudidaana xil lagu magacaabay time ka yaad soo eegto halka laftigeeda waxba ku jira een ficilada dhawaanaha ka soo burkanaya dawladda Soomaaliya aadmi uu cadaystay Soomaaliland chaansiga kala banaan xaq sharci iyo xaq kalebe in gwaankeeda qaadato madaxweynuhu umadiisa mideeyo madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha isku xireen siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku xireen madaxweynaha waxa laga rabaa haduu dooniyo siyaasadda arrimaha dibadda inay hagaagto inta gudaha hagaajiyo cadaaladdiiba umadu tabanaysa wax wada qaybsiga umadu saama qaybsiga umadu ka cabanaysa waxa laga cabanayaa Yuusuf mowduucyadaasi adigoo mahadsan Cali idinku ka xisbi wadani ahaan istaandka aad ka taagan tihiin wada hadalladaasi bal bulshada la wadaag waxa weeye horta istaandka aan ku taaganahay waa istaand meel xun ay gaarsiiyeen xamar dowladda Muqdisho waxay gaarsiisay meel adag waxaan filayaa marar hore aan ka hadlaanay dhigayaan wada hadallada la gelin Soomaaliya iyo gelin way jirtaa talaa ahaan inaan ku soo jeedin haddaynu inagu nidhaahdo yaan la gelin wada hadal hadal xisbi ahaan ba hadaan u nidhaahno waa la gelaya waa wax adduunku waday waa wax aynaan weli kala bixin aan wada hadalana eeradde aan heshiino weyn waxba weli iskaga keen xidhan haddaynaan xamar waxba inaan iskaga keen xidhnayn mabaynaan wada hadalayn dabadooda u kala jaadla oo maxaa haday mid waliba dhinaceeda u ceeshta ayaynu ahaan lahay farsamadu hadday xumaato ka waran wada hadalladu farsamadii loogu talagalay ee ay Soomaaliland inay ugu jirtay haddii aan ifafaaliheedii aan la arkayn maxaa xala waxa xala inaan ka baxno waxa xala inaan ka baxno cidii nala wadayna inala wadayna ayaynu waxu shaadoon idhaahno waxa iyo waxaasaa jira ilaa dadba wax la wada cid walba waxa iyo waxaasaa jira waxaan wada hadallada uga baxaynaa inaynu sababayno taa wax lagaga baxana gudidii shalay uu magacaabay farmaajo waxa ku jiray xubno badan oo Soomaaliland ka soo jeeda anigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya ninka la yiraahdo Cali Axmed Jangeli iyo adigana waxa lagu yiraahdaa Cali Axmed Cali Antar labadiinuba laba nin oo reer Buhood la tihiin dowladda Soomaaliland dhowr sheer waxay ka cudur daaratay in aanay dad ka soo jeeda Soomaaliland aan lagu soo darin inay matalaan dowladda Soomaaliya islatii ayuu farmaajo ku celiyay bal inagoo jaaniskan Cali uga faa'iideysanayna qadiyadaasi idin midaysay gudida uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo shalay toole soo magacaabay uu Cali Axmed Cali Jaangiri ku jiro adiguna aad tahay hoggaankii sare ee xisbiga wadani iyo mas'uul guud ahaan aad tahay mas'uul reer Soomaaliland
ficilada noocaas marka inuu arkano ma oran karnaa wada hadalladii way sii socon guddidan imika uu sameeyey shalay sameeyeyna farmaajo guddidaas mar horaa la isku qabsaday oo lagu kala noqday guddi somalilan iyo inaanay ku jirin wada hadalkaadii jaraale markay koonfuri soo dirayso dee way jiraan dad inaga jira soomaaliya oo reer walba leh oo somalilan u dhashay oo reer walba leh baa ku jira xukuumaddana way ku jiraan hase ahaatee horaa looga cudurdaartay oo aynu u diidnay hadday nahay somalilan iminkana inuu farmaajo soo dhigo uu soo qadimo waa xaaraan labana ogolaan doona dowladduna ma ogolaan doonto waa qodob horey noogu yaalay oonu diidayna yuusuf markaynu ku soo noqonno xagga inaad tihiin mas-uuliyiin matelaya ummadda reer somaliland sababtoa ummadda reer somaliland ee saddexda xisbi qaran baa matala ma idiin muuqataa in soomaaliya oo ah waddan burburay dunida looga yaqaano failed state gudihiisa dhibaato loog yahay ka jirto hadday qaraxyo argagixiso noqoto hadday musuq maasuq xadhkaha goostay noqoto iyo hadday noqoto intaan sheegayba wax ka sii liito oo dee naftii dadka bini-aadamka ay muqdisho hadh cad boqolaal meel keliya lagu wada aasayo ma idiin muuqataa iyagoo oo waxaasoo dhibaataha ku jira in haddana mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ay mas-uuliyiintiinan reer somalilan ay uga kal furan yihiin oo uga firfircoon yihiin inay bulshadooda abaabulaan waxu sheegaan la hadlaan kolba xaaladda jirta la socodsiiyaan innagoo ka eegana labadan toddobaad ee u dambeeyey miidiyaha afka soomaaliga ku hadla ee dowladda fiila soomaaliya ku xidhani afcaasha dee inagaafcaasha somalilan kaga soo noqonaysa waa su-aal wanaagsan weeye maamul kasta oo jira horta cid baa lagu xantaa inay talada la leedahay oo ay wax ka qaataan soomaaliya waxaa la yidhahdaa talada waxay ka qaataan niman la yidhaa nabad iyo nolol miidiyahooda ku jira halka innagana qolo heega la yidhaahdo xukuumaddeenu taladay ka qaata haddaba labadaas way kala duwan yihiin kuwaasi nabad iyo nolol waxna way cunaan oo dowladda waxbay la cunaan ummaduudana way kiciyaano kolba sawir beena oo aan jirin iyo dowladnimo aan jirin iyo humaag beena bay u sawiraan halka ku weyn heegadeen ay ku jirto daaradhiso iyoinagu naxdin baynu dhahnaa nabar iyo naxdin baynu dhahnaa beenu reer somalilan heega waxaa la yidhahda waa gruub yar oo hotelada hargeysa fadhiista oo aynu xantooda hayno oo aynu miidiyaha ku jira oo laysla garanayo oo ka soo jeeda madaxtooyada soomaad garaan markaa labadaas gruub waxay ku kala duwan yihiin qolona waxay ku jirtaa hanti urus iyo daara dhiso iyo qaybinta bulshadooda inay ummadooda qaybiyaan qolona waxay ku jirtaa inay humaag been oo ummadda u sawirto oo lacag waxay qaadanayaanna qaataan dowladnimo been oo aan jirin waxay awoodi kari waayeen xitaa social media kusoo noqdo waaba mawduuc cusub heegadan iyo waxaan sheegaysaay mas-uuliyiin baynu ka hadlaynaa ummaddii ay mas-uulka u ahaayeen ka gaabiyey inay abaabulaan oo ay wacyigeliyaan oo ay waxu sheegaan mas-uuliyiintaasi waa cidda aanu u naqaano madaxweynaha iyo intii uu isagu u igmado inay arrimaha qaranka la shaqeeyaan kuwa soomaaliya markaa iyagoo dhibaato loog yahay qaba oo argagixisadii dulmigii dici boobkii in nafta bini-aadamkaasi dhib yar boqolaalinta dee layskugu xilxilo la qarxiyo iyadoo dhibaatadaasi ka jirto xaggaasi ayay haddana miidiyihii soo afka soomaaliga ku hadlayay u muuqataa in ay kuwaasi xaggii abaabulkii iyo ummad waxusheegii ay kaga fiican yihiin deenaa kuu sheegaya sababta waa ninga sababta kuu sheegay dhegeyso wasaaradda warfaafinta waxaa kaa wasir maxamed musadiri oo afhayeenkii xukuumaddana ah waa adigaa arkaya iyadoo xeerkii saxaafaddu yaallo oo brosijarkii miidiyaha xarigiisa aynu wada garanayno gelinka horena warqad qorayeele laba t v baan iska xeen gelinka dambenale waa sii daay ee ciidanka gelinaya markaa waxaynu ku kala duwannahay innaga iyo soomaaliya siyaasiyiinteenna ama tiimkan kubadda la ciyaaraya ee muuse xushay maaha dadkii ku habboonaa ummaddeedan midaynlaa maaha maaha dadkii midaynlaa su-aashaasi bal aragtidiinna
كوداني أهان علي كسودو دكتور حوي إني ولا ماشى قصنا هي إنسان يقعنا تيم كيس وصمي سنة تيم كوس صمي سنة يعني بحب روق قرط هذه الجامعة قفكو مركة ودكتاتورية دوبيا يس ما أبوك حاستا من كهوري ما نعيا ما كحاستو من أورونا عيا الباب كمسود عيا من أورونا عيا وردل كسيدن كدعي وردلكي واسد أنا وجو بابا وحم بعد عاي وحم بعد عاي وحر وكيف على شيء كهاي النجع اللي يبورني كأورن عاي كيك بيكون قرعة دين هذا ما دي بليس كي كار على قصم ككذا عاي إن بالشدة اللي بقولي هو حلاش هيك أيان على كهاد لينا مك وي ميك جابين بعد قبطها مساء بالشدة ولا جي جابي وحاول كوك رزق سان بليار بانسي ما تصير دحين على كتشوم كل مية اللي دون عينه صفر يستوضع مين أنت هساك عارف فين هدا دوري زيت كل مين يدوري ديس وهاي كبا قال يا إنه سب صوف صحمه يعني من فور كذي فور كذي فور كذي فور مرة كذا ورموسه كذي يعني هي وحلا دوري يدلك إنه يسب وده وقالي لا سمعت حنو صليس يديك بحشي قبل شيء ده ما كقيم قاعدة تنمر كلا قت هكذا ليشان لقد أعطاك أنت فرها بطن ليدك كسب بحضة بشيء ما بشيء أنا حق وضني يضا إيو إنا قاع ما يسقى بصدان إيو من نمدود إيو أو بشيء أكون الآن نبدينا إلى عشرة نبدينا إلى عشرة وحكويني ما تشتغل نبض مركا الله حرا أيا وحو اللي بالله حرا مركا نبدينا إلى عشرة أو ولا اللي بدينا إلى عشرة أو دقالك دقال هذا هلا تشوتي وعراضها هلا تشوتي على صافحه وأينو مدونه أك نكرس فريستي بريتو كتير دولة لكن أنا وح عن لنا إضطك إنت أسألو شيء جنا عدي اللغة بحنا هو حسحة وتمانت هالك كم قناة عدي عيكو عطيني صو كل يوم هالك فري نك أنا ما طلع حساب تم لين أنا ويدين هيك كويس نصف ربضان دوا كم ماشة كم خل مد ولا بنا ساس مقيم وأنا بقناة وحنا كوشان يوسف لما نرد دولة قال لما دي بنت كيو قد يرايلو بالكدن بيو ليري مركان ملي كلي دون أي يوم بدو ومت دان ملي كلي ما وضح قوانا ما قاري كران وسيردو يسجى يفكي السجال وسعرت كلية ودبوت جي سامتشر هذا بكرت مركان هذا قوان قاعد الشرب الله هاي قوان الشرب هو حكى بده سعر كري ودلكي وده قاعد حلو إيه وح مول بدور بربوي يروش هذا دل قنتي يجي بجبدي علم حاد سوتش يدين يسح بحنا سوتش يدين حال أدوارك waxaan soo jeedinayna sawta dadkaasta oo shaqadeeda wadata oo u yidmaday madaxweynuhu faraha uga qaad ayaan leena oo hawday iyaguna go'aankooda ha qaataano ha noqdaan rag dalkii haya meel oo masuuliyiin hadii kale iyagii dadka caadiga wax isma dhaama yusuf guntii gabagabadii maxaad xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo shacabka soomaaliland ba maxaad soo jeedinaysaa iyo tisleedahay xalku sidaas ku jira xukuumadda Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa koow wada hadalka horta ay joojiyeen wada hadalka ay ka joojiyeen isla markaana ka jawaabaan oo mowqif cad iska dambadmad uma baahan maanta waxa looga baahan yahay xukuumadu inay mowqif cad soo saarto wada hadalka inay cadeeyaan halkii iska taagan yihiin gudub magacaabay waa in xukuumadeena laga helo maanta shirayeen khamiista galabta waa in war ka soo baxaa way ilaadaan mowqifkaas aan taagnaa anagu cudaan waxaan soo jeedinay in laga baxo wada hadalka qodobka labaad ee soo jeedinaya waxa weey madaxweynaha inuu umadiisa mideeyo umadiisa siduu mideyn kara wuxuu mideyn kara koow in cadaalad sameeyo inuu saami qaybsigii laga qeyliyo labada sano uu ka kursiga ku fadhiyeeyo la leeyahay baashu dhinacbay ka rarantay inuu umada maqlo boor ma laga qeyliyaa hargeysa laga qeyliyaa berbera laga qeylinaya burca laga qeylinaya meel laga qeylinay ma jirto ergaab la saano meel buu laga qeylinay in saami qaybsiga cadaalad sameeyo qodobka saddexaad in dalkan doorasho ka qabto hadii la doonayo inaan horo u socono oo dimuqraadiyadii dhexdeenu jeesato oo umadan warka sugeysa jeesato waa in dalka doorasho laga qabtaa oo golayaashi wakiilada iyo deegaanka uu madaxweynuhu qabtaa oo go'aankiisnimo la yimaada go'aanki taay riyale yimid kii siraay la yimid kii maxamed xaaj ibraahim ciyaal la yimid mid la mid ah dawa kuwiin lahaa ololihii buurarka waaweyn ku qoriyay waa hoggaan adag waa go'aan qaadashada ku leeyahay iyo sareynta sharciga ku wanaagsan labadii midna ma hayn labadii midna sharciyi ay ololaha ku galeen yiraahdeen sharcigu
مهين هجان اضغو غوان كذا شرنا يضل مهين لحين يحلوك بهي ندي سميدي غوان كي جسند هاكاطو انت صومالي انا مانت مال حمبي مريسعي غوان عكسو صار موقف الاسكتاب لما كقوة ضروري ندي دني ها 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 waxaan saxiyo qaramada mudoobay laga saxiyo heshiis caalami ah kaasoo la yiraahdo mutafido convention markay ku hadlayno inaynu ka baxno wada hadalkan Soomaaliya doonayno inay adduunka ku qancino tal waa maxay statehood marka laga hadlayo rights iyo duties bas fuulayaan xuquuq iyo waajibaad waxa weeye dalku inuu xuduud lahaado inuu population lahaado inuu dawlad lahaado intiiba way leen inaynu marka inagu legal entity inaynu xagga sharciiga ka galo adduunyada u sheegno saddex sanadood markii aynu qaadanay xornimada ugu yaraan saddex dowlad ba ku dhawaaqay inaynu nahay dal Soomaaliland la yiraahdo inaynu marka inagu wada hadalka intaynu albaabkiisa xidno adduunyadu aynu seenu la macaamilo kuna qancino inaynu ahayn dal Soomaaliland la yiraahdo waynu ku qancino waxaanu haysanay inaan umada adduunka ku qancino inaga iyo maanta dawladda 5 kilometir aan 4 kilometir haysan inaanu wada hadalno ayaa markii horeba xaraanahay marka waxa weeye in umadiisa mideeyo madaxweynuhu ninku markuu gudhiisa ka adkaado ayuu dibadda ka adkaan kara imika wadanka la yiraahdo Hong Kong ilaa imika lama ictiraaf China uu kuma China dawo sheegta adduuns waa la ictiraafay oo de waxa loola macaamilaa waadiga arkay dadka loo maamul adduunyo dhan badde la maamusha maxay sameeyeen dawladkoodi iyo dadkoodi bay midowayaan ka shaqeeyeen horumar bay sameeyeen kambiinay sameeyeen adduunyada u baahatay adduunyada u tagtay madaxweynuhu inuu madiisa mideeyo wax la soo baxno umada xaq horumarka u jeesato mikrofoonkan iyada cadanaynu haysano inaan gudaheena ku jeedino way Soomaaliyeen inaan dhagu yeelan inaan ku aamusno waxay walaaqaysaa ha walaaqato laakiin inaan aqoonti laba dolo isku mid ah minhiin inaynu aqoontii iyo hoggaankii Soomaaliland lahaan jiray in iyo haybadii iyo karaamadii iyo sharafteed in madaxweynuhu soo celiyo weeye oo adduunyada aynu la macaamilo dal waxaynu ahayn saddex sanoodi maka goonisu taagnaa baynu ahayn horana dal baynu ahayn marka waxaanu baahanahay madaxweynuhu inuu umadiisa hor galo umadiisa mideeyo intaas ka baxayaanu guntii iyo gabagabadii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hadaanu nahay Star TV xisbiga wiciid oo maanta halkan marti noogu ahaa Yuusuf Kaysa Cabdullaahi Yuusuf mar labaad ma saddexaad iyo mar faraad aad iyo aad maasantahay sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xisbiga wadani oo halkan marti noogu ahaa Cali Axmed Cabdi oo ku magac dheer Cali Antar kana tirsan hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye Cali aad baad maasantahay sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad waxaan xusayaa inaannu soo casuugno xisbiga kulmiye kursigiisina uu yahay kaasi maran xalay toole balantu sida haydna inay doodda ka soo qayb galaan bay hayd waqtigi doodda ayay cudur daarteen xisbiga kulmiye taasi leftigeedana waanu xusaynaa maadaama doodu ay hayd doodu dhaxaysay saddexda xisbi qaran inta daawadayaal aynu isugu imaanno barnaamij kan lamida waa Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo idin le isma dhaafno personen gooni qodob ma yihiin hagaagsan hal qodob kaliya ku jirayo inaan waxyaalaha horumarka alle iska hor istaagin ayaa ku jirtay qodob ah heegadeen ay ku jirto nabad iyo nolol garta heega waxa inagu naxdin baynu raahnaa nabad nabar iyo naxdin baynu raahnaa reer Soomaaliland heega wax leena waa group yar oo hotelada hargeysa fariista waa in xantood ahayno waa in miiriyaha ku jira oo la isla garanayo wadani ahaan standka aad ka taagan tihiin wada hadalladaasi bal bulshada la wadaag bulshada waa laga gaabiyay waxaaba ku qoraysa example yar baan ku siiyay maanta saddex nin halka jooga kulmiya la doonayo inuu soo fariisto oo doono mid intaas ka kaga fiican haddii aad doonaysid kulmiye iyo dowladdiisa waxay ka baqanayaan
inuu isagu soo fasaxan mooyaane man fool kadib fool kadib far kadib fool ma dhaqdo war muu soo keliya ayaa waxaa la doonayaa dalka inuu isagu wada ogaado ilaa islaanta xanuunsanaysa.